waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka Soomaali Cable oo kaga imaanaya studio-ha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa la diyaariyay aniga waxa uu Cabdikareen Xilkas qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta shir gudoomiyay kulanka golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed. Xeerka dhismaha xafiiska qaranka oo lagu ansixiyay kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka. Dowladda Shiinaha oo deeq raashin oo ka badan 1,300 ku wareejisay hay'adda maaraynta iyo masiibooyinka qaranka. Qodobadaasi waxay ku warka ugu doorfaroon haatana ku soo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta shir gudoominayay kulanka golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed sida qodobkaasi uu ku faahfaahinayo wariyaheena Saliban Raage. Ra'iisul Xukuumadda Federaalka Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka uu ka qabsoomay magaalada Baydhabo. Shirkan golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed maanta uu ku duwanaa fadhiyadii hore waxaana gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre madaxweynaha Koonfur Galbeedna shirka ayuu qayb ka ahaa. Waxaa diiradda lagu saaray wada shaqaynta iyo xoojinta adeegyada muhiimka ah ee la gaarsiinayo bulshada deegaanka Koonfur Galbeed arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Mayba shirka oo ajantiisa ahay shirka ka hadalay wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed soo yaacnay warbi xaaladaha amniga ee dowladda Koonfur Galbeed deegaanada yacni degmooyinsho iyo gobolada mayba eedi ee tusunka dheerada ah xaaladda amniga ee Koonfur Galbeed uu soo yaacnay diiradda saaray waxyaabihii oo todobaadkan ama la hadhaafi yacni in qabsami wasaaradda amniga mayba kale oo ka hadalay guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed uu soo yaacnay warbihii xaaladaha guud yacni deegaanada Koonfur Galbeed dib u heshiisiintii iyo deegaanadii oo dib u heshiisiinta la kasoo biyay taas kale maba eed shirka lahanka qaaday isku xirka wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka si ay wada shaqeeyahayaan iyo tan kale oo yacni hay'adda wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu yacni sheegay in deeqaha iyo mashaariicda ku socota deegaanada Koonfur Galbeed yacni yeeto mid oo eedi yacni oo xaaladii oo eedan faylanta shirkan geeka muhiimadiis yacni mayba haytay in uu ku xogbi ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha oo yacni qabsami dowladda Koonfur Galbeed iyo deegaanada Koonfur Galbeed mashaariicda ku socota soo yacni dowladda federaalka iyo xoogaal badan iyo ankeeto taas kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo yacni isuuna ka hadali waxyaabaha oo dowladda Koonfur Galbeed iyo wada shaqeynta oo dhexeeya wasiirada dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiirada dowladda federaalka in iyo in mid oo eedi eed yacni ansareyta waana eedi eeda may leeraay in ka amaani wasiirada dowladda Koonfur Galbeed si ay wada shaqeeyaan dowladda federaalka golaha wasiirada marka may wax ka dhamaaday shirkaasi shirki guud ee golaha wasiirada oo yacni shir gudoomiyay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre marka saas dartii insha Allah warkana meelaninkeega asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xeerka dhismaha xafiiska qaranka oo lagu ansixiyay kulanka golaha wasiirada ee federaalka. Bashar Bashir Cabdi ayaa la diyaara. Golaha wasiirada xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankooda todobaadlaha ah ayaa lagu ansixiyay xeerka dhismaha xafiiska amniga qaranka oo ay wasaaradda amniga gudaha soo gudbisay. Shirkan uu gudoominayay ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sidoo kale wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga looga dhageystay warbixin ku saabsan amniga guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Golaha ayaa warbixin muhiim ah oo la xiriirta waxbarashada aasaasiga iyo midda sare ee ardayda Soomaaliyeed wuxuu ka dhageystay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Bashir Cabdi, Soomaali Cable TV, Muqdisho.
أنا قلت له سفرة مركان تجي وحنيري وحدي جيسان ماشي اللي راح عداده وحل العداده فتجد دواتها كصعود وحاني رواية هي عبود واقع اللي جي ما هي متي كرتيد واي وحدي العبور جي متي كرتيد اللي دحل سوقها سلطان كجود باش محمود هراب دوبل محمد سلطان عبد القوي قاسم شروع أيام أنت مقدشك وقتي مناسبة هير كيدو سرعيسو تاسي او لوغا هاليي سيدا بيلا هاقل مدوك دقاها دقال بيلا ديادا كوسو نغنو غدا حالوغو هيلي لها واحانا مداشان كسو قيب غلي واسيرو حبنا كميدا هلابادا غولي بارلمان كسوماليا سراكيل واحقاراد هاويني يمسوليين كلي وقهرين لحال سوغي محمد سلطان عبد القوي قاسم شروع ايا كور بيحيي مداشان يوجيدكو وقبتهي ولكن كحفلة دان لو سمعينا واحد تهاي دباتوين كعلاقة صانق نقضي قل مدوك يدل دل كين دت كين دبات هذا هي ستة واحد تجي last week on سومري قل مدوك أنت لو سمرب سانو كلا أيان واحد لي وحرمنا أنا دردر قلنا نبدأين تا بيلها علاقة كشرة دل كشرة أو نهايستا dibka nahaysta oo ugu weyn tahay colaadaha qabaailiga qabaliga ah ee na ragadsaday ee waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo qaabka ee arka qaabka sida soomaalidu arka isugu disho kale oo aan ahayn mud muslim iyo mid gaal intaba ee nimba nin dilaya min kale oo maartay aan waxba galabsan ayaa maartay ii sheeg loo dilaya taasuna ma aha mid islaan ma aha mid gaalana ma aha waa dhibaatoona haysato waay adoo waxba galabsan inta lagu yimaado heerba lagu dilo waa dhibaatoona haysato waay oo aan ku kala tagi laa dhibka ugu weyn waay mid kale dhulkeenu dhul barwaaqo weey oo lagu noola karo barwaaqada dalka taala markaad aragtid waxa naga hortaagan waa culad aniga hadda dhusbare markaan tagay waxaan iri waxa di geysaan meesha la ilaa cadaado waxa la ilaa cadaado tagid dhibaato ka socoto waxaan iri waay hay abud waa kale geeyay may ma tagi kartid waay waxa la ilaa buur geeyay ma tagi kartid alle yaanu waxaan nahay umad cadaab adduunka ku jirta oo isku soo xirtay meel yar oo kooban anaga is cadaabnaa lama cadaabin marka waxaan rabnaa dawladda iyo dawladda galmudug in la garab galo lagala shaqeeyo maarta nabadda iyo nabadgelyada aan ka shaqeyno si aan nolol iyo horumar aan u helno sababtoo ah dhulkeena barwaaqo taala baahiyo ma taal Soomaalidu dad baahan ma nihin waxaan rabnaa in madaxda iyo dadka maanta halkaan isugu yimid laga hadlo si aan u heli lahayn nabadgelyo taama aan u heli lahayn dhinaca kale qaar ka mid ah masuuliyiinta goob joog ahaa ayaa ka hadlay goobta iyagoo baaq nabadeed u jeediyay qabiilada isku dagaalaya meel ka mid ah galmudug runtii kuma faraxsanayn maalin wax u yar ka dhacaan waa meel aan aad u jecelnahay oo baaq afkeena hawaye waxaan jecelnahay nabadeed iyo horumarkeeda dadka jooga hina waxaan maqleynaa maalmahan dambe waxyaabo aan qorax badnaan iyo inay ayaga is ismaha dhig oo ku daadanayo waan insha Allah iska soo dhamaanayo xogaa waxa dareemi kartaan interimka iska dhamaaday dawladdu ay cadaw badan leedahay meesha ka jirta galmudug marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay soo dhamaadaan suldaankana waxa uga mahadcelinaynaa inuu u taagan yahay nabadda galmudug waa deegaankii oo suldaanka oo ahaa waaye ilaahay horta hawsha aan wada ajir Allah ka siiyo dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee dhiggoodu daadanaya walaalaha ahna ilaahay kale qaboojiyay leenahay waana ka xun arrintii in laga hortago wixii dhibaato keenaya xafladdan markii hore looga hadlayo nabadda iyo dadka walaalaha oo islaynaya oo runtii sanatarkuna oo ka soo qayb galay annaguna nala kugu yeeray inaan baaqaas aan qayb ka qaadanno waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sama jeclaha meesha fadhiya waa in ajir laga raadsadaa sababtoo ah tahay maanta dhiig Soomaaliyeed inuu daato kuma faraxsanin annagu waxaan ku faraxsanahay cadow kale in la iska qabto laakiin maanta dhiig Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inuu daato mid aan raalli ka noqonaynana ma ahan dadku xamul daacadda inay bislaadeen oo arrintu ay kulligoodooda taabatay waana arrin fulxumaa inkastoo deegaanka ay ka ahayd arrin soo jireena oo soo jireenka xun iyo dhaqanka xun waa la zuuliyaa inaan zuulina ay tahay mid waajib ah waxaan ku daari doonaa dadka qawaarijta meesha joogtana inaanu ka wareejino oo wax badan 190 howlaha socda ayagu sabab u ah amaba hortaagan oo
هوش وحلاقة قبل لها أي شلال عيدك مركا صدوب وحان كنت ذلك دونا هدي لها عيدمو مشخولنا لغوية هدرتان سيدي أي أولا ما لها هدلك ولا لكم قدن بين سنة تسعيد سياد شروع يا صوحري مناصبة ده إساقو تلمامي إن قلم دوق أي وقت كوب بحين إيسا حالوه ليدا دقال بيلادي ده ودن أدخل شتان بس بحرضة كتب عندهم نبكى سي صومرين دادكودان دجيي ووقت قلبي كدب يدقين بس بحرضة أسيتان نعذيكم مريهدين كيني وضيعي هاي حقاق العقتة أخرى دادكينا يدالكينا وحرد الله يا هاي مشاهد دين شغا يوصاحو يقلدو من تقول حيسا لباتن همينا فدي أنيقا أو بستيق بركنا ماري كرتو كوري حسام مالي داد كارو وقال الدوران نبط يخورو مر لكن وحي ربان داد وقت أخرى أباهي دمانا ودمانا هدى آلانا يوهر مرين ودر آسيدا صوم مرين مجرو لكن داد كودا أكعي داد كودا ساسي يالي هل قف إيا اللبو منا وحكما قبكرو وحاد كارس انت ما انت جوكتا لهم غشو انت ما قرنا ها كارسيسو نبدا قل مدك وحيكو جرتا جيبابكينا يا قعمينا يا مسكعدين هر إيا همينا دوردنا قل مدك إيا مدحا وينيه دو حيكو تاهيين سيدا وحوح مالحي ما موحيكو امسي اجدي ما يكون بحيسا حواك دالله يحسي مسا قبيلو إذا ديولو غبي الله غيبا قبيل ديارة كما بحيسو قبيل قارة وحنا كوبا درسوطر لكن واش قد هذا لقى يامي وضيال إيو وعيد دري كرتين درتا وحنا إذن الله يهي ندك الربو فرس السمادة خوص إنه أقلان وأذنك كوبا مقالة جوغل قرشاك نمع محدين عرضة في الصومالي كابل تي في مقدشو dawladda Shiinaha oo deeq raashin oo ka badan 1300 oo tan ku wareejisay hay'adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka markale saleeban raaga ayaa la diyaara gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka maxamuud macal abdulle ayaa maanta munaasabad kooban oo ka dhacday keedka sodma waxa uu safiirka dawladda Shiinaha kala wareegay gargaar raashin oo ka badan حل دبع سدح بقلوطن جرجر كأن يا دولة شينها وحيقول تلقى شيء لجارسيو شعب الصوماليات الحالات هذا وجهها لون الديار جروه أبارت الله صادل لنا يو إعلانينا قدوميها يا دمارين تمسيبوين كقرن كصدمة محمود مع العبد الله أو قطبت كومن كجدي مناسبة دن وحاول جم هذا اللي شينها جرجر كأن أي لجرب تاجيهين شعب الصوماليات والله سفير سلو هذه هذا هم توفر حسنا سفير ك ورالنا جينها رمتي نوي مذا يحل كان نقول وريجي رمتي راشين عاد أفر بدن ولو ترجع لعمدة الصوماليات معها مرك أوره يسي ورمتي أي نوي مادان أي نقول وريجان منعها مرك قدام بيسي طبعا معلم أنصاع وسيد دارين وحن كلاسي حني هشيت كله وقلب يو راشين يو وحكة استقبلوا كينه يو runtii dawladda Shiinaha oo runtii markasta umada Soomaaliga garab taagan taariikh dheelna leh oo hadda uu ka yimid madaxweynaheena dabcan waad garan kartaan runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadcelinayna qasatan runtii inay dawladda Shiinuhu ay kaliya ma ahan ay kaalmeynayso xagga bini'aadnimada laakiin xagga horumarka xagga ciidamada meel kasta ay runtii ay kaalmeynayso ay nooga jirtaa dabcan waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa inay runtii go'aan ku qaadatay in ay tiri umada Soomaaliyeed midnimadeeda waa lama taabtaan oo runtii waan ugu mahadcelinaynaa maxaa yeelay dalka Soomaaliya muddo dheer oo runtii dhibaato ku jiray in looga faa'iideysto maahan dhibaatada dabcan dawladda Shiinuhu waxay go'aan ku gaartay iyadoo ah dawladaha ugu waaweyn caalamka in umada Soomaaliyeed aan la kala qaybi karin oo aysan yeelaynin arintaas iyadana runtii waa ugu mahadcelinaynaa annaguna waxaan aaminsanahay in dawladda Shiinuhu ay hal tahay oo ummadan aan walaalo aanahay oo aan midnahay dabcan gumaysigu waxaaba kala qaybiyeen waxaan rajaynayaa in guud ahaan lagaba kabsan doono aad iyo aad u mahadsantiin waxaan ku soo dhaweynayaa safiirka oo runtii kalmadiisa dhihi doono laakiin annagu ka Soomaali ahaan
كصد معهان وحن أقول ما هاد علينا هنا مركلي يمر لبعض يمر سدحات قرب استاجة أو حلقة عبارتة حلقة فتهاد حلقة سوا حال جرتها إيرنتي نلجو جان وحن أمر لينا يا سفير كي أسيكو ري سدح مره هالكان نوي مدا سوا علام نقول رجينيو سفير كان وعندهم عنجوجين بالكير نوادري ميسان مرك آدي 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 وما هسيني هاي سفير كدولة دشينها أفرية سوماليا أو دنكي سكاها المناسبة دان وحاو ماد علي قدون كا هيا دا صدمة إساقو شاقي إن وقت والبا يديارو يهين إن هي عاويان ولا لهو دا سوماليا And first of all, I would like to thank Commissioner Morlin for your efforts to holding, for holding this function. And I believe that this handover ceremony showcases the long-standing and profound friendship and cooperation between Somalia and China. Last year, witnessed the most severe flood in Somalia's history, and it has inflicted much damage and losses on the Somali people. And the Chinese people's hearts have been with the Somali people's hearts. So whenever the Somali people are confronting with the national disaster, you are not doing alone. You have the Chinese people standing with you. هاتنا وركة بدع وركة يقدم بدنيدا يوري صالح علي محمد وزارة عفمات كا غزة يا شركتين إسرائيلي جي ستي سدة حسوق ويكون انتين صدن يأفر قوف سغاشن يلح كلان يكون أو عمين أفر لها تسع قدهود يضو عم بارين تا عالمي غي سيسع التوض دقين إسرائيلي وقي ستي سكول إلا إذا هيدا غرامدو مذبوقة بالسن عريما قحوتيغا أونر إحرادة نصريتا وزارة وحي الشركتين لمشاد ويقارتي أفرتن يكو كون بقول تواني زيديت قوف يستغاش يشان كون بقول لباتن يشان راو عاتن يتضوضي أكتوبر وير إسرائيلي ساكي لبيك ستي حافظة كترسل مغالدة غزة يعني وحا ku sheegay sagaal qof oo u badan haween iyo caruur wariyaha al jazeera ayaa sidoo kale sheegay saddex qof ay ku dhinteen tiro kale ay ku dhaawacmeen weerar la beegsaday guri ku yaala jabaliya waqooyiga amarinka qasa haween ayaa sidoo kale ku sheegay qaar kale ay ku dhaawacmeen duqeyn israayil la beegsatay agagaarka dugsiga ciinul jaalood ee xaafada al zaytun ee koonfurta magaalada qasa dhanka kale safiirka mareykanka ee qaramada midoobay u fadhiya ayaa sheegay in washington ay taageersan tahay in la sameeyo laba kursi oo joogta oo golaha amaanka la siiyo wadamada afrika iyo kursi ku dhex wareega wadamada yaryar ee soo koraya sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee reuters xilli mareykanku doonayo inuu hagaajiyo xiriirka uu la leeyahay afrika si looga hortago saameynta shiinaha ee gobolka iyadoo dad badani ay ku qaracsaneen taageerada washington ee dagaalka israa'iil ee gaza wadamada soo koraya ayaana muddo dheer dalbanaya inay helaan kuraas joogta oo ay ku yeeshaan manka oo hay'ada kaliye awood u leh inay gaarto go'aamada ay ku waajibtay dawladaha xubnaha ka inay fuliyaan sida uu dhigayo qodobka 23aad ee xadiga qaramada midoobay laakiin sanado badan ay socdeen wada hadallo ku saabsan dib u habeynta golaha amniga qaramada midoobay ayaa noqday kuwa aan waxba tarin mana cadeyn taageerada Mareykanka ee kicin doonto talaabadaasi golaha amniga wuxuu ku kooban yahay 15 xubnood oo qaramada midoobay waxaana loo qaybiyaa 5 xubnood oo joogta ah iyo 15 xubnood oo golaha soo doorto Washington wixii muddo dheer taageersaneed in Hindiya, Japan iyo Jarmalka ay helaan kuraas joogto ah golaha amniga ee qaramada midoobay ugu dambeyntiina diblomaasiyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa muujiyay sida dawladooda ugu qanacsan tahay go'aanka golaha amniga ee qaramada midoobay ee cunqabateynta lagu soo rogayo gobolka Darfur ee galbeedka Suudaan muddo sanad ah halka ciidamada taageerada degdeg ah ay istan ku qanacsaneen go'aanka iyadoo wali ay socdaan duqeymaha ka dhanka magaalada Fashir ee gobolka Darfur ilaa diblomaasiyadeed oo ka tirsan wasaaradda maha dibadda Suudaan ayaa Aljazeera u sheegay in dawladdooda ay hor istaagtay isku day lagu ballaarin lahaa qaraarka cunqabateynta dhamaan qaybaha Suudaan waxayna ku soo koobtay oo kaliya gobolka Darfur wakiilka Suudaan u jooga qaramada midoobay Al-Haris Idris ayaa sheegay intii lagu gudujiray fadhiga golaha amniga ee shalay arbacadii in ilaalinta raidka ay u baahan tahay in la taageero ciidamada joogtada isagoo ku micneeyay in lagu guuldareystay in la soo celiyo dheelitirka awoodda gobolka Darfur Al-Haris waxa uu tilmaamay go'doominta ciidamada taageerada degdeg ah ku haya magaalada Al-Fashir ee caasimadda gobolka Waqooyiga Darfur iyo sii wadida hubka ay siinayaan waxa uu yiray dawladaha kafaala qaaday ciidamada gargaarka degdegga taasoo jabisay qaraarka 1591 ee mamnuucida in hub la soo geliyo gobolka Darfur daawadayaal qodobreedkaas ayaa u dambeeyay warkii aad kala socoteen Somali Cable Studios oo kuleeyahay magaalada Nairobi
وركنت هودو كتيري أنا وحاول عبد كريم هلك سيال سعسين ينتك كيس حيوك كل مدونه وحنا كتير ياسين نبتقليه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.